أقول الحمد لله شرعي بجياشي الدوكان لراتون سلام كجراء برمان لكن أقوم تيلمات ديجا لا يرنم ما لكن لا يرد واقع علم بضن من عشرين وهي واحد بضن صاحي وحا عمكو شقي تنكلنا ممرا قدومي وحنا صومالي ليه دين آمن سن إلى أين قوم قل لي إلا أين اسقل لي دكا حي مدخل أما دين عيرت وحبو ويجسو سيدا أنك حلقا لغا يقوى لنكا لغا والله سيدا يا ويا دوان في علا الله صدو صلاة ويهي آنك مني مدي سروعي انت أزمرك أنك قدبو وحان صديق وغدق ياتاس من القدومية ألف كو كق الله عضي البقر قدبا وحكى له جرا ما ماذا أسفاعة هل أبوك سوغانت سوماليرا دورة على دورة مي كما جاية دافت هل كي يدستور كي لو دجاجة كما فلو وما جاءتون ما دو عن مغلا يا دستور تا هو قبيل لكن قبيل وحن كد داسي إلى سير ذلك ذلك وجرت وفل يوم قبيل راس بس كده ما أنت ما ترى أنا ده أكل ورج قبيل تاسو عقل وحياة اسمها دم إذا هسكله وحلو بدو يا إنه نور قد على المر أنا وأنا بقدر أنا ما يصير ما شغل ليس تاس وحكلو أنت عيدير مو أنا بدو يا duruma aan ku soo shaqeeyay sharciyada doorashooyinka dalka halkaan la mariyay markii ay soo gudbisay xukuumadda dalka soo reebi waa lagu dhageysanayay dadka dhageyso sharciga xukuumadda soo gudbisay halkaan la mariyay waa la gudbiyay aqalka sare ee madaxweynaha jamhuuriyadda saxeexay kadib guddiga loo saaray guddigii waa soo wadareeyay وأي واحد حير بالله فرنين دونا قولا شعب كلا غدره دي قولا دوا سوى مرين جبوتي سم الله رفسو قاتل حير بالله سمعينا يا برلمان كا حير سمعينا يا نون قولا شعب كا برلمان كا قولا باقل وإنسان سعودين قد يسكونا فالله بدا حقال الله بدا قدوين سارين وقدوين ويهين مكمي ديها يسايح مولانا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن وهي يقول هذا الخير بل لقد سمعنا يوم قال لبدا عقل أي الله في وريجي وحال قام تقوى إلا وعنتاس أنت موشن كما سورة قريسو معنى كرار كما سمعنا يسو وايو قال بضي أصوى بكتاك وأفرتاها maalin horeba mooshin intaa ka tiro badan baa laga keenay laakiin kii heerka qoondada haweenka iyo heerka kuraasta gobollada waqooyiga soomaaliland kani waa ka duwan yahay wuxuu u baahan yahay amendment dastuur wax ka bedel qodob dastuuri ah kan wuxuu uga bedelan yahay dastuurka qabyada ah ayaa la rabaa matalaada muqdisho waxay soo bilaabatay qaran burburkii kadib labadii kun ee carta guddiga maqaamka muqdisho waxaa madax u ahaa intii joogtay doctor xuseen cali axmed maalintaasaa laga soo hadlay dastuur ma jirin waxaa jiray axdi qarameed maqaamka muqdisho tani maalintaas ilaa maanta labaatankaa sano waa ku yaallaa marka waxaa halkan yaalla duruufaha dadka iyo dalka jira
in lagu qaybsado. Waa run in qodobka sagaalaad ee dastuurkani ku cad yahay maqaarka Muqdisho, dabcan waan sheegay matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaarka Muqdisho waa kala laba. Matalaadda gobolka Banaadir waxay soo gelaysaa 18 gobol ee Soomaaliya. Waxaan ognahay 18 bilcas maanta in dowlad goboleedyo shan ah ay bedeleen, shaki kuma jiro taas ayaa ognahay. Haddana waxaan ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Soomaalilan laga soo bilaabo carta axdi qarameedkay ku cadeen ciddii xusuusata raalli ahaada kabareeyayaasha ciddii xusuusata iyo cidda aan xusuusan jaarfarka carta waxaa ku qornayd Soomaalilan iyo Puntland. Markay caalamka ma aqoonsaday Soomaalilan, Puntland iyo South Central. Soomaalilan iyo Puntland jaarfarka carta waxaa ku qornaa inta kuwa kale loo dhisayo sidoodaa loo maamula lagula dhaqma, waayo way ka koreeyeen labadii kura cartay ka horreeyeen ay dhismeen. Maanta sifayaashaas aan sharciyadda ku salaysnayn ayaa wixii u abuurneen, kadibna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo halkan fadhiyaa samaysmay. Dowlad goboleedyadana haddaa intii laba gobol iyo barbaa qofka maqlaye, sida qaanuunku qabo waa ugu yaraan laba gobol, ugu yaraan laba gobol. Haddii shan gobol ay sheegtaan iyo hadday saddex sheegtaan iyo hadday laba sheegtaan iyo hadday madmadii bar sheegtaan, ayagoo madaxay majlis kula jiro ayay dhisan yihiin, sifa sharciyana kuma dhisna. Soomaaliland soo lisanaagay haysataa, Puntland soo lisanaagay haysataa, galmudug mudug ay haysataa, Puntland gobolka mudug a ugu jira. Koonfur galbeed marna waa lix, marna waa saddex, Jubbaland waa samaysata, gobolka Banaadirna waa titimaya. Mid sifa sharciya ku abuurmay oo maanta jirana ma jiro. Laakiin haddana waxaan ognahay beeriteen ma dhihi karno gobernatoriyaal waay, waa madaxweyneyaal, waa hee madaxweyneyaal, shacabku waa loo sheegi karaa. Laakiin nidaamka aan ku dhisan nahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee maaha gobernatoriyaal. Hal sharciye ma samayn karno ilaa ay ayagu talo ku yeeshaan. Walaakay nur idow beele musharax madaxweyne hirshaga loo hawiye intana gobolkaaro ka dhaca taasi ma shaqayso. Marka intaas aan ka soo gudbo, waxaa meeshan yaalla in qodob dastuur la bedelo. Mudane guddoomiye waxaa tiri hala abaaro, hala abaaro waa xanuun. Kontan iyo afar iskama imaanin, kontan iyo afar waxay ku timid 18 gobol oo min saddex ah, 18 gobol oo min saddexana dusha lagu kala qaatay. Golahani mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad awood uma laha sidii madashu kontan iyo afarta u qaybisay inaan u qaybino. Ma beenaa sheegaynaa aan sidagaysano yaa qaybinaya xitaa haddaan hadda matalaad xamar siin, yaa qaybinaya haddaad inta maanta ka ansixiso, yaa qaybinaya kontan iyo afartaas waa lasuu qaybiyey. Way samaysantay raalli ahaaw, xanuun 20 sano ah oo ay Banaadir qabto waa kirsanahay. Laakiin jidka loo maraayo maaha jidka ay wax ku heli lahayd Banaadir. 135 baa sheegtay, 276 hadii lagu saxiixo ha qalfina, cidii wax la rabtana jid khaladayay ku u qaadin. Sidaasi lamid ah qodob wax ka bedelis u baahan haddii xanuun iyo damqasho jiro. Maanta waad samayn kartaan
baarlamaanka laba boqol todobaatan iyo lix inaad ka dhigtaan saddex boqol iyo kow iyo soddon oo aad ku dartaan dhowr iyo soddon kursi si soomaali siman oo shambeela loo helo. Waa xanuun kaloo meel shallamid ah oo labaatanka sano yaalla. Qodobadana aan hal mar wada furno si soomaali siman loo helo oo banaadir matalaadeeda u hesho xaqa aan u wada hiilino. Haddaynaan u wada hiilin adifkow ka qalloocday albaqro ku dhibaan. Ani waa iskugu kaydisan tahay, waa sahal soddon iyo shan kursi haddii lagu daro oo saddex boqol kow iyo toban laga dhigo saddex boqol iyo toban horta kowga waa kursi madhacaan ah. Saddex boqol iyo toban shan u qaybi min lixdan iyo laba xubnood banaadir marka mudana gudoomiye. Haddii la rabo banaadir in matalaada lala qaybsado kontan iyo afartaba sifo sharciya ku qaybsantee boqol iyo soddonka saddex iyo tobanka u qoray reer banaadira iskale gobolka banaadir baa leh. Ha isku dayin four point five inaad saddexda iyo tobanka ku qaybsato, waayo degaanada kalaba dadka deganaa qaybsaday, dadka degan baa qaybsaday. Xaq waxay uleeyihiin haddaad mooshin lagu soo saxiixday iyo haddaan kugu raacayo anigo mooshinkaas xoojinaya saddex iyo tobanka goob xumo haddii la gaarsiiyo waa in ay noqotaan in ay qaybsadaan dadka dega gobolka banaadir oo u dhashay oo aan la tarraxin. Waana Hawiye iyo Beesha Shanaad, Hawiye iyo Beesha Shanaad sida deegaanada kale loo qaybsaday. Haddaad rabtaan beelaha kale inay ku darsanto saddex iyo toban saddex iyo toban kale lagu daray ka dhiga mooshinka oo saddex kale tobanka kale Soomaali u qaybiya saddex iyo tobanka kale Soomaali u qaybiya. Fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa inaad xalaal tahay oo aad kow iyo toban qaadatay adiga oo aan Soomaaliland oo aad hal kursi oo point five aadan bixin? Maantana inta waxaad kula xisaabtamaysaa xildhibaanada dir u qooyay markaas tiraa siciid xaydba kulan jiro aawrusadaymashalmahawsiinweys kow iyo toban baad adoo buntulaana qaadatay hal arasaalana ma soo siin, ibraan maydaan soo siin, tumaalaana maydaan soo siin, deegaanka idinla degan koonfurba galbeed baad ku qaadatay xabadka maydaan soo siin, jubbaland baad sideed ku qaadatay kamaydaan soo siin Beesha Shanaad. Way sharfan tahay in sharaf leh inay ka soo siisay xubinta ugu fiicnayd oo gabar ah aad loo qurxoon. Marka maanta runtaan isu sheegaynaa haddaan nahay la rabno oon baroranayno xanuunu qabaa gobolka banaadir matalaad uu Soomaali ugu maqan yahay ha isku soo lifaaqina yaynaan noqonin laba beelna waa diidan tahay, laba beelna way ogoshahay oo banaadir bay karaysaa fuleexantii ma mooga waad istaqaanaan kulligeed waad isogtiin. Marka dacar hadday ka qaraartaan waa inaad sida malabka umuursato xaqiiqda dhabta hortaada taalo, wallahi ma degeri karta. Saddex iyo tobankaas Hawiye Beesha Shanaada iska leh ayaga soo qaybsanaya udda, adigaba kuwaa waa lagu daayay udda haa ku daba deganaan aragtidayda hortaan halkaa u taagana. Maxaad ugu qabsanaysaa marka matalaadooda canshuurtooda la cunaa intaa la cunaa intaa la sameeya walaalaheen waa jecelnahay kan ma idan jeclidiin ogolaada saddex iyo toban ogolaada boqol iyo sideetan iyo cod aqalka sare allaha wa qabnaa isagana waa dabageli doonaa duwa teels waa lagu meel marinaa laakiin aaxintar xoolii waa bisii waana kaa haystaa aaxintar ma jiro banaadir xaqdoodu leedahay
islaanta kaloo aan qaadaynana 35 kursi halkaas marna amad manti aan wada samayno baarlamaankana aan ka dhigno labada aqal 311 mudan guddoomiye mahadsan.